kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan faras magaalaha magaalada Toronto iyo jaaliyadii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Cumar Karate. Waxaanu maanta meeshan ku qabanaynaa barnaamijkii shirkii jaaliyadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qaybtiisii magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaan u yeerayaa aqoonyahan Cabdi Aadan Xasan oo lagu naanayso Saylici, oo asagu dhowaan ka yimid waddankii ka yimid, inuu asagana nasiiyo bal warbixintii iyo waxyaalihii uu la soo kulmay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Xasan Karate. Bismillaah. Magacaygu waa Cabdi Aadan Xasan Saylici. Waxaan ka mid ahay qurbajoogta caawa isugu timid barnaamijka sanadlaha ee loo qabto qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalalka dunida ku kala fadhiisan. Runtii waxaan nasiib u yeeshay dhowaan inaan booqdo dhulkaas, iyadoo ay ahayd markii iigu horreysay inaan halkaas tago. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Marka horreysa, waxaan aad isu bedelay fikraddii aan ka haystay dhulkaas intaanan tegin iyo wixii aan kala kulmay. Dhulka ammaan baa ka jira buuxa. Waxaan booqday magaalada madaxda dowlad deegaanka ee jigjiga iyo magaalooyin kaleba, ammaan ballaaran oo runtii habeenkii midnight-ka ama saqda dhexe aad suuqa mari karto ayaa dhulkaas ka jira. Waxaan dhulka kusoo arkay horumar aanan filayn runtii, oo baaxadda iyo ballaarashada magaalada jigjiga oo aad ula yaabaysa runtii. Qofkii aan hore u tegin ama qofkii jigjiga mar uun maqli jiray magaalo weyn oo caasimaday noqotay. Waxaa dhulkaas ka jira horumar dhinacyo badan leh. Waxaan aad ugu farxay oon booqday jaamacadda jigjiga oo ay dhigtaan kumayaal arday oo kasoo jeeda aan ahayn kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay oo keliya, ay dhigtaan arday ka timid gobollada kale ee dalka Itoobiya iyo qoomiyadaha kale oo halkaas waxbarasho u timaada. Waxaa dhulkaas ka jira horumar ballaaran oo dhinac walba leh. Waxaa ka jira dowlad wanaag. Runtii maamulka uu madaxda ka yahay madaxweyne mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan aad ugu ammaanahayaa in ay dhulkaas ka qabteen wax weyn muddadii ay joogeen, iyadoo laga dareemay karo qofku markuu u tago oo eriboorka jigjiga uu ka dego ilaa maalinka uu kasoo baxayo. Waxaa kaloo kaalin muuqata ka qaatay horumarka dhulkaas dadka qurbajooga ah oo dhulkaas kasoo jeeda, ood arkaysa in diyaaradaha taga mar walba ay buuxaan oo aad ay u booqdaan, ay maalgashadaan. Welina waa ku dhiirinayaa inay runtii wadaan maalgashiga iyo tegitaanka iyo ay tegayaan dhulkaas, waayo dhulkaas maanta waxaa weeye dhul mustaqbal leh, khayraad badan leh, mar walbana ay dadku ay u baahan yihiin in wixii laga qaban karo laga qabto. Ugu dambeysa, waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreeya madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka, odayaasha, qaybaha ururada bulshada. Runtii isku duubni iyo wadajir bay muujiyeen, taasayna horumar ku gaareen. Waxaan mar kale ku boorinayaa dadka qurbajooga dhulka kasoo jooda in dhulkaas ay il gaar ku eegaan oo ay booqdaan oo ay maal gashadaan. Dowladdu waxay fududeysay in qof kasta oo raba inuu dhulkaas tago ay soo dhaweyso oo tasiilaad u fudiso ah qofkii maalgashi ku samaysanaya. Waa adayaabaysa yacni dhismayaasha iyo horumarka magaalada jigjiga iyo guud ahaan gobollada dhan ka jira. Marka runtii barnaamijkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta dhulkaas, barnaamijkan sanadlaha ah ee qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaa in horumarkaas iyo nabaddaas uu halkaas idin ka sii wado. Waa hagaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdi Aadan Xasan Saylici, oo runtii isagu ka hadlay waxyaabihii uu indhihiisa ku soo arkay. Shaki kuma jiro ruuxa bini'aadamku markuu cabbirayo waxa uu soo arka iyo waxa loo sheego inay kala duwan yihiin. Waxaan haddana u yeerayaa ayaan mahdi oo iyaduna dhowaan ka timid waddankii, bal inay wax nooga sheegto waxyaalihii ay la soo kulantay. Kulligiin waan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Anigu ayaan mahdi Ayuub oo kasoo hadlaysa dalka Canada, magaalada Toronto. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweyneheena Cabdi Maxamed Cumar iyo dowladdiisa wasiirada iyo ururkiisaba hambalyo baan leenahay waxa fiican ad waddankii ka samayseen. 11 sano aanu ka maqan baan imiday last year samarkii. Aad baan ugu soo farxay. Dadkana waan gaadhsiiyey fariimihii badnaa iyo dhulkeenna suu qurux badnaaday, caafimaadka, horumarka, dhismaha, xagga tacliinta, aduweynaha nalagama aqoon adiga ka hor adaana soo saaray Cabdi Maxamed Cumar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa darajada iyo sharafta aad noo samaysayba inaad ku sii waartid adiga iyo wasiiradaada iyo inta kaa hooseysa kula shaqeysa. Wax fiican baadna muujiseen oodna tusiseen. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan
أردن يا قرب شوكت دلك ترنت شوكتة الصومال ديجان كيتوبيا أردلتي إن ودن كودي كن نقدان هرمر كسامستان مدحوين وين السوجيا وين السود وين يا دول كيني ويان ودن كريتايرمنت كانوا نقدان ويان قربها ود كود عشان إلهي وحن كبر ياسيد وخير بدن ودك تك بدن ميديا جوات كل سعتين وحرب ودن كني كشرة إن تقصوا نقطين وأد مهد سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي آدى يالما هسانتهي أيان مهدي أيوب أو رنتي هي كعيسي قربة شوكتي ميل خستوي كتشوغان دا على ذا أدونك كونا دي ريجالي سي إن أي ودن كوذي أي ديب أغول لابتان أو أي ميل قلين إيو أي وحكا قب صلاان arintan waxay ku timid hanaanka dawladnimo ee ay maartay sida wada jirka u wada qabteen ee qaybaha kala duwan ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hormuudka ka yahay ee madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Umar ee oo runtii aad arkaysaan ee muwaadin kasto u dhashay jaaliyadaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasto uu joogo inay ku helayaan horumarka samcad iyo karaamo badan ay ku helayaan hadaba waxaan u yeerayaa aqoonyahan Dr. Hassan Culow ayaan u yeerayaa oo asaguna bal sidii uu maartay uga warbixin lahaa waxyaalaha uu ka arko horumarka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wax nooga sheegaya Dr. Hassan Culow ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم آد ياد بعد ما حسنت هاي حسن عبد الله عمر حسن كرتي عاوي وحن آد وفر حسن إلى أن كسوق قبلوا حفلة دم بلارن وميل لك لا يستعجل لا يهاي ودتك سكوس هو ضبحين هلكن آد بودو إنه حدا إنه وير يهاي ماشي أنا كلن كقبل سنلي وحن مرلا بعدنا أن آد ياد وفر حسن إلى الله كل ما أنت تيدد له وتاجر سن دولة دقانكا سوماليا دي إتوبيا قربي جوك تيوضنا آنيقا مقعيقو حالي دكتور حسن عرق عمر وحانا هيدتك دقانكا جوبالان دي كيمت وحانا آدي آد مروبا لسعونا اينا نويهين خورسين نويهين دقانكا دولة دولة قبلاتكا بنتلان دي إيا دولة دقانكا سوماليا دبا وحي نويهين هربوت آنو كدينو ما داما آنقا نتقول صوبا حيا آنو نهي waxaan si aad iyo aad u la yaabnaa markasta oo aanu markaanu ka fiirsano telefishinada ama markaanu ka fiirsano muqaalada meel kasta inaanu aragno horumarka ballaaran ay ku dhaqaaqday maamulka uu hoggaamiyo Mudane Cabdi Maxamuud Umar oo aanu ognahay inuu yahay nin hanaankiisa siyaasadeed maanta ay horseed u tahay Soomaalida oo dhan inta ku hadasha codka afka Soomaaliga ku hadasha waxaanu ognahay inuu yahay هل يي أصوب هاي أمديسة وحنو قرني إنه يهاي نين مدن ماش ما تي تعلق ذا لجسوري ذي مقدشو إن دبلوغو يجليرو مجال ذا ججيجا ولا سارو سيد كيني سيد محمد عبد الله حسن تاسي جيسيني مداس أنو كأركني هو جانكا سوبن أو كديش هذا مدن وأنو أجن هاي إن هدي ما تي سوماليا أي نقطه دولة دجن دجمة كستة يو قبل كستة يدجان كستة أي نقول كرتو ميل أي تيكستو ما أنت ماشي جيجيج دونت جيجيجو أنا جو واحد مري أن تدوية تدباتنك يدي تدوية تدباتنك هي من مري أنا جو جيجيجا بركي دجال دي سعودين واحد أركي ما أنت جيجيجو نيويورك نيويورك بين نقطة جيجيجا مركا أركي سيد اللوردس تحسنا وحيله يسأل نبضة وحكينا يسأل النقطه هوغان كوان اكسن او استاغي امديسا تاسي ايانو بقول كوا بقول وحانو لين نهي اناغونا وايدو كسو هيك سنينا وحاتين هرسيت كينا حالكا كود عينان كهاي مضاني عبدي محمود عمر واما سنت ادي ادي يا اضما سنت دكتور حسن علو عمر او رنتي كهالي هذا الله وحكو اولا اهنا حسن علو نن aqoonyahan oo taariikhda geeska Afrika aad ula socda waxaan u yeerayaa aqoonyahan Saciid Dhafuuje oo asaguna ka tirsan jaaliyadeena bal si uu wax nooga dhaho shirka jaaliyada ee ka dhacaya maanta magaalada Toronto oo ah shir aad loo soo agaasimay kelmadihii ku haboonaa bismillaahir rahmaanir rahiim
marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa walaalkay xasan ee soo dhaweeyntii ugu soo dhaweeyay inaan laba kelmadood ka dhaho shirkan loo qabtay taageerada lagu taageerayo shirka qurba joogta ee sanadlaha oo lagu qabto magaaladaasi jigjiga ee qabato dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. Waxaan aad iyo aad halkan ugu cadaynaynaa in aanu aad iyo aad u taageersannahay shirkaas sanadlaha oo lagu qabto, shirkaasoo muhiimaddiisu ay tahay in lagu dhiirigeliyo qurba joogta in ay dhulkoodii ku laabtaan, in ay dhulkoodii maalgashadaan, in ay dhulkoodii soo arkaan, in ay dadkoodii kala qayb qaataan horumarka gobolkoodu uu hore ugu marayo waa ay qayb ka qaataan. Runtii waana arrin aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay maamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo uu hogaaminayo mudane cabdi maxamuud cumar. waxaa runtii anigu aan aad ugu faraxsanahay jigjiga, waan aqaan iyadoo yar baan aqiinay. haddii jigjiga horumarkii ay gaadhay waxaa garan kara ninkii horay u arkay intii ay leekaan jiray iyo maanta sida ay tahay. anigu waxaan garanayaa iyadoo xataa inay iskuul leedahay xataa la garan kara oo ay meel yar tahay. maantana haddeed waa magaaladaas maanta magaalo madaxda ah oo soomaalidii dowladda ahayd muddada maanta ay waxbarashada ka doontaan oo ay aadayaan. arrinkaasina iskama imaanin, wuxuu ku yimid waa shaqada ay qabatay maamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. waxaan leeyahay aad bay halkaas uga muuqataa differenceska u dhexeeya dhul dagaal iyo dhul nabadeed. yacni dagaal waxba ku soo bixi mayaan dhulkaasi, waa ay muuqataa madaxweynaha go-aanka uu gaaray iyo saaxiibadiisa go-aanka ay ku gaareen inay dadkooda nabadeeyaan, inay dadkooda ma garanaysaa ay u horseedaan horumar, in ay gaarsiiyaan caruurta gobolka deggan in ay waxbarasho ku filan ay helaan, in ay jaamacad helaan. adduunka wax lagu noqdaana waxa weeye waa aqoonta, aqoontu iyo dhaqaaluhu, labadaas weeye waxa bini aadamku uu wax ku yahay. labadiina lama heli karo haddii aan maamul dhaba la helin, haddii aan la helin nabad, haddaan la helin labada midna lama heli karo. sidaasi awgeed waxaan aad iyo aad uga mahadinaynaa madaxweynaha maamul deegaanka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. waxaan uga mahadcelinaynaa iyo maamulkiisaba sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan horumarinta dadkaas. waxaan u si gaar ah aan aad iyo aad gobolkaasi weliba ugu hambalyaynayaa sida ay horumar wanaagsan u gaarsiiyeen oo ay aad ugu soo nooleeyeen dhaqankii soomaalida, waayo aad bay uga muuqataa maantay meesha keliya oo dhaqankii soomaalidu ay ka muuqato runtii waa dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. aad baa dhaqankii soomaalida maanta looga soo nooleeyey, waana arrin lagu farxo, aad loogu farxo. waxaan maraynaa maanta dhalinyarada yarka ah oo qurbaha ku dhalatay oo ku koray maanta inay dhaantada yaqaanaan sida loo ciyaaro, yani waa wax aad loogu farxo weye, waa dhaqankoodii bartaan. waxaan hadalkaygu kusoo gebagabaynayaa iyadoo dad badan ay iga dambeeyaan, aad baan ugu hambalyaynaynaa. waxaanu leenahay qurba joogta ka qayb gala shirkaasi, cid allaaliya ciditay ka dhaa ha tagto, ha laga qayb galo, hana la xoojiyo shirkaas. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay injineer Saciid Dhafuuje. runtii jaaliyadda Toronto oo soo bandhigaysa taageerada ay u hayaan dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa qof walba oo hadla wuxuu muujinayaa xubin muhiim ah oo uu ka taabanaya dhinaca horumarka. haddaba Saciid Dhafuuje, oo runtii aan aad uga helay xagga culture-ka iyo dhaqanka sida uga taabtay iyo badbaadada dhaqankeenna inay dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ay wax weyn ka qabanayso ayna manacaafadsanayaan guud ahaanba soomaali kasta meesha uu kaga nool yahay dacallada adduunka, haddaba waxaa taas garab socota wasaaradaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya sida wasaaradda waxbarashada oo aad ka daawataan horumarka ay gaarayaan iyo mashaariicda socota, wasaaradda isboortiska oo iyagana aad arkaysaan ciyaaraha la qabanayo, wasaaradda caafimaadka oo iyadana aad arkaysaan waxyaalaha lasoo bandhigayo, xagga nabadgelyada oo sugnaanteeda iyadana aad mar walba arkaysaan. waxaan haddana u yeerayaa jaaliyadeenna oo aan dib ugu noqonayaa Luul Cabdi Hunguufe oo iyadana kelmadihii ku habboonaa ka dhahaysa madasha. habeen wanaagsan Xasan
عبد الله عمر واد ما هتصنت هاي مقعي وحالي راهدا لولو نقوفة وحان كميد اهي قربة شوك تا تشالية دا كندا اسبشالي مقالة دا ترونو وحان هل كان سالان كان يلاب وقدر ايا مدحوينها دولة داقانكا سومالي دا ايتوبيا ايا ما ملكي سواناكسن ومركي اوهو ريسي لايف كايقا عن مكرافون كوهالو وحان اهي سو ايموشنن فرحاد راديد بنعاوو قبصدي فرصد ايسي ساي انان اوهم باليايو مدحوينا هيجا مدحوينا هنجا ملحميرا هالدولة دجانكا هي الدولة دي سقاب كفي عن هنان كفي عن او هيميلا دا اون نقطة صومالي اردن او لغوة دا ديصده ماركا سيدا تاسنا وحا كانتي دولة فيعنا دودا سيدا اي دولكي هرمر اوغا سمين سيدك دجا وقتي ووجوغو هي انت ومانت ودنك جارسيي وواح تاريخ دا قلي وواح كودا يشمودن ميل والبا إن ماانتي إتوبيا ميل والبا تولا والبا إهمين إيسا إناي نال هشو إناي إسكول هشو إناي لايفك أو إيسا أغرد إغاي داد كاسو وحبادن لايفك أغرد أغتف أها وماانتي كود داداليو إنو نوالبا قوري إيسا وحيالها نساسريغا هيومن كا لايفك إيسا أغرد إغا وماانتي إساو أفريكا جوغا وبوصبل أغرد إغا داد كيسا إنو أصاميو iyo Soomaali doordan wuxuu gaaray cross inuu noqdo madaxweynaha u horeeyay oo scholarship bixiya oo Soomaali doordan ay noqoto dawladda wadanka Ethiopia especially gobolka Soomaalida uu madaxweynaha ka yahay in loo soo raadsado caafimaad in loo soo raadsado waxbarasho in dalal badan oo ma arkino oo neighbor ah taariikhdu whatever ha ahaatee markay taf ay ogaadaan taf inay iyaga Soomaalnimada iyo sida ay u yaqaanaan dawladnimada ayna u fiirin huyuu ahaayuu ahaa guriga naga timaadeen dawladna tinama timaadeen inay gacna furan ku soo dhaweeyaan taasna waxa waaye hanaan fiicni iyo maskax over ah qof iska leh taa samayn kara marka madaxweynaha naga maxamed ama abdi maxamuud umar hanbalyo meeshaada ka wad aniga especially Ethiopia ma arkin waa markii ugu horeysay aan jeclaaday Ethiopia inaan tag am so emotion waa markii ugu horeysay aan jeclaaday inaan Ethiopia tag because of waxa ka socda waxa isku dhacaya adiga ayaa la mahadsantahay Luula Cabdi Hunguufe runtii jaaliyadda magaalada Toronto waxay muujinayaan dadaal aad u weyn oo ah taageero oo aad wada aragtaan waxaan haddana u yeelayaa qaybtii dhalinyarada oo ayadana meesha dhalinyaradu caawa ay wada fadhiyaan waxaan u yeelayaa Shariif Maxamed Maxamuud bal inuu ka dhaho hadalkii ku habboonaa munaasabadan waxaan salaamayaa dhammaan ummada joogta halkan oo ka timid deegaanka Soomaalida waxaan si gooni ah u salaamayaa wariyahayaga aanka Xasan Karate aan waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo fikradda dhalinyarada reer North America ama Toronto ba oo aan si hoose u ogaahay waxay aaminsan yihiin waagan yara waxaan xasuustaa qof kasta oo la yiraahdo Soomaali oo la yiraahdo xagee ka timid Soomaaliyan ka yimid yiraahdo hadda waxaan joognaa dhalinyarada oo dhan midkaad weydiisay xataa xamar ku dhashay inuu yiraahdo jigjigaan ka imid ama reer Ethiopian ah marka waa farxad wanaagsan waa arrin aad u wanaagsan haddaan isa sheego anigu waxaan ku dhashay degmada Booq gobolka Danood waxaanan aad u rajeynayaa markii ugu dambeysay magaalooyinkaygu laami ma lahayn iskuul fiican ma lahayn aan bahal kaliya horumarka nolosha caadiga ah kuma jirin laakiin waxaan hadda la socdaa inay wax kasta sidii ay ahaayeen ayna hadda ahayn inaannu horumarnay farxaddaas waxa iskala iyo horumarkaas dawladda iyo madaxweynaha kililka shanaad horumarka ayaga noo keenay markii hore waxaan ku qarwi jiray waxaan maqli jiray waxay dayo kaliya dagaal ba xagga ka dhacay oo halkaan la isku haystaa iyo xagga hadda waxaan maqlayna kaliya waxa uu wadooyin nalal dhaqtaro iskuulaad horumar caafimaad waxaan rajaynaynaa inaad geeska Afrika tusaale u noqotaan aadan idigu faraxsanahay waan idin garab taaganahay
borsadu waa ay xirxiran tahay aniga iyo dhammaan dhalinyarada ma ahan kaliilka shanaad ee ka timid Soomaaliya oo dhan dhaantadiinana si fiican aan ula soconaa hadday tahay dirgax iyo cali dhaanta waan salaamayaa dhammaantiin waxaan kaloo aada ugu farxay tiyaatarka lagu dhigayo aan siiba dirgax oo gabdhaha quruxda badan maasha allah oo meesha ka ciyaaraya iyo sida loo ciyaarayo waxayba noqotay raabkii afrika marka aada idigu faraxsanahay waana idigu soo biiraynaa waa idin imaanaynaa youtube-kan wax kasta kala soconaa laakiin waxaan rajaynayaa mar dhow life inaan idin arki doono aan idin imaan doono insha allah horumarkana halkii ka sii wada guul dhammaantiin kiliinka soomaaliya aad iyo aada ayaad u mahadsan tahay shariif maxamed maxamuud runtii dhalinyaradu waa mustaqbalka waddanka shariif maxamed wuxuu ka hadlay dareenka dhalinyarada shaki kuma jiro jiilalkeenna soo korayana ruux walba hamigiisi inuu yahay siduu waddankiisii uu wax ugu qaban lahaa waxna uga qabsan lahaa waxaan u yeerayaa barnaamijka caawa waxaa soo qaban qaabisay Khatra Macalin Maxamed ayaan u yeerayaa oo iyadu dhowaanna waddankii ka timid mar walbana u ololeysa shirarka joogtada ee ku taageeraysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Khatra Macalin Maxamed ku soo dhowow waad mahadsan tahay Xasan Cabdullaahi Karate waxaa anigoo ah magacayga Khatra Macalin Maxamed kana soo hadlaya Canada gaar ahaan magaalada Toronto waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ama halkan ka salaamayaa maamulka suuban dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar maamulada hoose wasiirada xildhibaanada odayaasha iyo new booliska new bandi oo ayagana kaalintooda mid aan halkan kusoo koobaya ahayn marka madaxweynaheena horumarka la gaaray mid aan rabeen la iga sheekeeyo ma aha inaan dadka uga sheekeeyo mooye waxyaalo badan baan soo arkay horumar ah waxaase aad iigu muhiimsan oo rabaa inaan ka hadlo maanta nabadda ka jirta nabadda ka jirta dowlad deegaanka waddankeena inay tahay nabad aan la soo koobi karin ayna isku mid tahay qofkii yimaada oo qurba jooga iyo qofkii sii joogay ay mid kastaba uu u yahay ma aragtay oo mid kastaba uu maartay nabadgelyadiisa uu ka sheekeeyo marka aniga waxaan leeyahay oo qurba jooga gobolka waddanka Toronto in aad qurba joogta ay soo arkaan oo ay tagaan oo ay indhahooda wax ku soo arkaan waxaa la yiri qalbiga iyo dhagaha indhaha macallin ah anigu waxaan soo arkay nabadgelyo badan waxaan soo arkay booliskii iyo new booliskii iyo nabadgelyadii in ay ma aragtay aad iyo aad iyo aad u horumareen gobolada waxaa laga sameeyaa ceelal badan waxaa laga sameeyaa nalkoodu way fiican yihiin oo maartay gobol kasta nal buu leeyahay jidkii anuu mar baan dareef aan baxay 10 o'clock baan ka baxay jigjigo duhurkeena waxaan ku tukaday qabri dahare anoo markaas aan dhulkeena sii marayay nabadgelyada deegaanka xataa xoolihii baa dareenkiis xoolihii baa markaad aragtid baa waxaa dareemaysaa xoolahan inay xoolo caafimaad qaba xoolo helahaya xoolo helahaya maxaan ku raahdaa dhir fiican oo cunaan biyo fiican oo cabaan caafimaad badan oo helayaan marka hooyadii xoolaha iyo reebaadihii aan markaa arkay waa dad aan aad ugu farxay nolosha ay ku jiraan tii magaaladana way ka duwan tahay iyadoo waa tu magaalo iyadina nolosha ay ku jiraan waa mid ma aragtay iyadana aan inta ku soo koobi karin waxaan mar labaad salaamayaa oon mar labaad u taaniyadeynayaa oon mar labaad aan rabaa inay meesha ka sii wadaan oon anigu soo arkay ma aragtay new booliska waxa weeyaan waa ma aha new booliska waa dadka ilaalinaya nabadgelyada waddanka waxaana aan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar uu noogu ma aragtay noo nabadgelyadaas xilliga xilli kasta dhacaysa.
waddanku ku degan yahay ee baadiyuhu ku degan yahay ee magaaladu ku degan tahay ee lagu kala socday maamulka suuban inuu madaxweynuhu uu ma aragtay hormuud u yahay marka anigu waxa weeyaan hadda hadalkan hadaan qabsado maanta dhan ma dhameyn karo inaan ma aragtay soo gaabiyaan aad u jeclaa laakiin wixii aan soo arkay waxaan ma aragtay ku koobi kara ma aha mar labaad waxaan salaamayaa qurba joogta xafladda ka qab qayb gasho sanadka markasta idinkaana matala idinkaa meeshii jooga waa inaad qurba joogta reer Toronto waliba ee reer Canada inaad muujisaan in wixii anagu aanu markaasayto rabno ama aan raacsanahay mar labaad waxaan rabaa dadka ku sheekeynaya intay magaalooyinka soo galaan ku sheekeynaya nabad ma jirto nabad way jirtaa waliba nabadii nabad iyo caanay noqotay marka meeshan waxaan wadanka aan u dhalanay caruurta nadi baa tagaya anaga baan tagayna wiil yar oo ingiriiska ka yimid baan arkay 26 buu jiray 26 sano jiray wuxuu yiri waxaan joogaa 8 bilood waxaan rabaa inaan ma aragtay halkan private school ka furo ingiriisku ka tagay hammigiis wuxuu gaarsiisan yahay wiilka yarka ah in uu baro ardadii meesha joogtay waxa kale oo arkay oo booqday meen agoonta aad iyo aad ba horumarka agoonta aabaha iyo hooyada lahayn ee waalidkoodii la dilay haddii aragtay nolosha ay ku nool yihiin ficiladeedii iyo ma aragtay nolosha ay ku jiraan waa nolol anaga naga fiican anagu qurba jooga hawlaha soo dhan iyo waxa soo dhan maamulka deegaanka Soomaalida ee hormuudka u yahay madaxweynaheena yaa noo dhib yareeyay noo fudaydiyay waxa iga tala amarka oo iga dardaarana in wadankii la tago wadanka wax laga qabsado wadankii la booqdo caafimaad ahaan iyo wax kasta ma aragtay way u fiican tahay aad iyo aad baan wasiirada oo dhan u salaamayaa waxaan salaamayaa maamulka oo dhan waxaan salaamayaa odayaasha xildhibaanada oo dhan waxaan salaamayaa ma aragtay ka ragga dhakhaatiirta ururka haweenka urur adag oo socda oo hormuud ah oo ma aragtay wax qabadkiisa anagana halkaan lagaga xiriiriyo waa inuu noqdaa waa inuu yahay inuu sii bataa sidu u yahay waan salaamayaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wax yar raalli ahaada khadra macalin maxamed waxaa tahay gudoomiyaha jaaliyadda DDSI ee magaalada Toronto haddii aad fariin u dir lahayd madaxda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan madaxweynaha maxaad gaarsiin lahayd oo fariina waad mahadsantahay xasan cabdullaahi karate madaxweynaha naga fariinta aan u farahayo in gaarsiinaya waxay tahay madaxweynuhu adduunka oo dhan uu soo wada maray wadan kastana wuu tegay laakiin weli ma uusan imaanin ma aragtay wadankanaga oo Canada Toronto waxaan ka codsanahayaa marka inuu noo yimaado oo na arko sida aanu ma aragtay u jecelahay wadankanaga sida aanu markasta u tagno si ay ma aragtay ay uga dhisan tahay taageerayaasheysa maxaan ku raahdaa iyo ma aragtay anaga community ahaantanada taageersan markastaba isku wargelisa in ma aragtay la tago wadankii qurba ilmihi la kaxaysto wadankii la soo arko marka xasan cabdullaahi waxa weeyaan waxaan message-kayga adag yahay in uu safar degdeg ah haduu awoodo noo yimaado anaga oo ma aragtay ah community-ga Toronto adiga aad ayaad u mahadsantahay khadra macalin maxamed oo ah gabadha soo qaban qaabaysay munaasabadan lagu taageeraya shirka sanadlaha ee jaaliyadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo jaaliyadii Toronto iyo nawaaxigeeda maanta ay meeshan ku shirayeen haddaba dhinaca soo saarista waxaa soo saaray Maxamed Daahir Xasan kaamarada iyo farsamada waa Mahad Carab oo Cali iyo Cali Bakri waxaa xiriirinayay aniga oo Xasan Cabdullaahi Cumar Karate waxaan dhammaantiin idin leeyahay fi amaanillaah.